waxaa gebi ahaanba dib loo dhigay koobka qaramada qaaradda Afrika ee kubadda cagta. Koobka qaaradda Afrika ayaa la filayay sanadkan labada sanadka soo socda ee 2023 bisha Juun inuu ka qabsoomo dalka Ivory Coast. Shirjiraa'idoo maanta uu qabtay madaxweynaha kubadda cagta ee qaaradda Afrika Patrice ayaa sheegay in ay go'aansadeen in dib loo dhigo koobka qaaradda Afrika sanadka soo socda lana qabto bisha labaad sanadka 2024. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan roobo badan oo la filayo inay ka da'aan dalkaasi. Taasi ayaana ka dhigtay in dib loo dhigo koobka qaaradda qaramada Afrika oo la filayay bisha Juun 2023 inuu ka qabsoomo dalka Ivory Coast. Wadayaal, waxaad nagala socotaan waa telefishanka caalamiga 15 Somali TV, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Injineer Cabdiraxmaan Aadan. Hadlo socoto wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha caalamka iyo dalka gudihiisaba ka dhaca, fadlan nagu soo biiro soo follow Grabbage-kayga 15 Somali TV, sidoo kale soo booqo YouTube channel-ka 15 Somali TV, siina share, gree like, nasaar.